midnimada Soomaaliyeed waa muqadas weeye shir loo dhayaha loo baahan yahay oo ummadda Soomaaliyeed kullee ku dhantahay waa ma gobolada halgeeda hadalkii waxa weeye shir loo dhayahay oo dadka Soomaaliyeed miraas gambooni ilaa matqan loo yacadad degan ay u dhayihiin in lagu qabto weeye waxa la soo celiyay shirki lagu qaban jiray matqan imbigaati oo kale oo la yiri ergada kama soo qayb gali karaan ka dagaalanay way had la soo celiyo waxa weeye aan ka fiirsano in lagu xadgudbin qarannimada ummadda Soomaaliyeed oo dambi dalka laga gelin dad badan oo kumayaal malaayiin gaaraya oo reer waqooyi ayaa diyaar waxay yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed oo shirka ay ka qayb galaan xaq u leh annana waxaan leenahay matqaana miraas gambooni ilaa matqaana iyo raas xasay waxaan maqlaynaa waqooyi Soomaaliland iyo Soomaaliya war Soomaaliland maxay waxaanu maqlaynaa dadka af Soomaaliya ku hadla shirkan xaaraan weeye oo in lagu kala tagaa ay Soomaaliya soo dhameeyay waqtama xildhibaan garaygiis xaqule waa maasin ma raali ah xildhibaanada annaga joogno waqooyi annaga ka joogno waan hadlaynaa hadalkayga la nagama qaadi karo shirka Soomaalida halkan xataa 13 gobol ee koonfureed kamay wada muuqan codkayagii aanu 1500 intaanu daalay isugu geynay City Plaza halkan lagama sheegin waa la qariyay waxa loo qariyay ma garanayno wadankani inay kolba qolo doorasho gashana ma suuroobayso waanu dalku markale qaabooyinkii koonfur baan horta buuxinaynaa nadhaha waanu maqli karnaa wax codaho aanu dhagaysan karno Shariif Xasan maan ka maqlayn inta kale raas casay raas kambooni baa hay aniga odaygoodiyo halkan jooga galabta warcadna dhaha waanu ka baxaynaa dantaan idinku qabnaha la arkay kuwii xagga waan soo diidnay midnimadan ku diidnay oo ay diideen idinkana maanta war baanu idinka rabnaa cad bambaaniya midmadow ma soconayo Soomaalida waxa weeye shantii gobol ee waqooyi iyo 3 koonfur oo nin laga yar hadliyay markii dambe codkoodii iyo wixii ay ka yiraahdeen iyo wada tashigii lama soo sheegin hidden agenda jira waxaad maqli doontaan kuwa badan oo Facebookyada wax ku qora ama idaacada ka hadla oo yiraahdo dalkiina wuu xun yahay dalka Soomaaliya meel xun buu joogaa waa kuwii 28 sano dalka dumiyay ha dhageysanina waxaa soo socota Soomaaliya cusub oo adeertiyaad aad ku soo kortay waxaan ku rajaynayaa ku qalbi fiicanahay hubaa ku niyad fiicanahay in mar kale la dhihi doono Soomaaliya waa dalka Afrika ugu horumarsan waa maartantiin waxaan codsanay ciidan in la isu keeno ciidanka la isu keeno waa idinka la idinku tijaabinayaa wixii hore u dhici waayay oo 9 maalmood kadib soo aniga ma hadlay يا كثر سنتها أرد بحر وتقولي هدوسن كرين مركز رئيس الوزراء وحد لايق إنه تجيسته وهم بعنا إنه أمني مقالة بس صوتي أسمع هدوسن كرين أنت اللي حد لايق marka hore lagu soo khaldamay halkan in la keeno waxa ka mas'uul ah cid keentay marka hore haddaan la soo barin intaas askariga ma aha askariga waxa la rabaa inuu meel taagnaado sandaqaas dhageysta waa mirta la falay haddii askariga rabo meesha wasaaraha ka qudbeynayo inuu isaga ka qudbeeyo waa dhibaatooyinka naystan mid kamid ah Soomaaliya sida